dadweynaha ku dhaqan magaalada Burce xarunta gobolka Togdheer ayaa aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan ku dhawaaqista urur siyaasadeedka ka waxayna si ballaaran soo dhaweeyeen urur siyaasadeedkaasi ka oo uu ku dhawaaqay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale siyaasiyiin kale oo miisaan culus ku leh Soomaaliland kuwaas ay wehelinayaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland shacabka ku dhaqan magaalada Burco waanu mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa si weyn u soo dhaweeyay isla markaana u muujiyay iskarabtaag weyn oo ay u hayaan siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Baashuna waxay ku dhantahay maanta ururkaasi soo dhaweyntiisa haddaan nahay beesha amase ummadda reer Soomaaliland inaanna u kala hadhayn aanu taageernay ururka ka oo uu furay siyaasigii inta badan dabadmeerka ahaa ee Maxamuud Xaashi oo ahaa nin aad iyo aad ugu qaali ahaa ururka. Haddii aanu soo noqdo ka waxaan u arkaa urur loo baahnaa inuu yahay Maxamuud Xaashi baa loo baahnaa in Xaashi baa loo baahnaa ururkiisana waa loo baahnaa urto in Xaashi urur leeyahay ka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa isaga iyo kuwa la midka ahba. Anigo waa Kaysa Dirin Mire, waxaan halkan raygeyga kaga dhiibanayaa xusbiga ka ee uu furtay Maxamuud Xaashi. Waxaan leeyahay Maxamuud Xaashi waa nin waayo araga, waa nin siyaasiya, waa nin haddii labeed kale soo shaqeeyey, waa nin maanta xusbi furan kara hanan karana Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad baan xusbigiisa u soo dhaweynaynaa. Waa nin xusbi luxdan sidii uu sheegi jiray furtay xusbigiisana waa xusbi sal ballaaran oo bishabca Soomaaliland oo dhammaan iska dhex arki doonaan. Aad iyo aad baan u taageeraynaa ururkan Maxamuud Xaashi. Waa urur la sugayay, in badan baynu sugaynay, in badan baynu sugaynay. Waxaan arkaa hadda urur xilligii loo baahnaa soo baxay. Insha Allah wuxuu noqonayaa xisbi, xisbi qaran buu gudbayaa. Waa ururka aynu sugaynay, diyaar baanu nahay. Hiil iyo hoo, naf iyo maal, intaba diyaar baanu la nahay. Waana taageersan wax ku jira dhalinyarada taageersan Maxamuud Xaashi. Weligay ma tihin intuu dowladda wasiirka ahaa, weligay Islaam Arag. Laakiin waa aaminsanahay siyaasadiisa. Kulmiyaha waxaan u arkaa in gabal baas u dhacay baan u arkaa. Wadani ku dhiisay laga soo guur. Maxamuud Xaashi ee ururka ka waa soo dhaweynayna marka hore. Sababtoo ah ururaha la yiri waa la fura. Markaan isgaabinay qoladayada reer bariguna intii hore waa si yar gaabinay oo intii hore maanaan hadin markii deen la joojin waayay. Marka hadaanu nahay gobolada bari aad baan u soo dhaweynaa ururka ka haddii Ilaahay ka dhigo dadkuna kolley waxay ila tahay arrin siyaasiya weeyaan oo siyaasaduba meesha lagu qaybsanaya gobollo iyo reerana waxbaa loo qaybsanaya. Anigu reer bari haddaan waa soo dhaweyn aad baan u soo dhaweyn. Magacaygu waa Mustafaadi Yuusuf ku nool Burco. Haddii aan aragtideyda ka dhiibto ururada la furay gaar ahaan ururka cusub ka uu furay siyaasiga weyn Maxamuud Xaashi Cabdi waa soo dhaweynaynaa runtii ka dhalinyaro ahaan. Maxamuud Xaashi iyo garbihiisa ama xildhibaanada garbaha u ahaa siyaasiyiinta kale iyo haldoorka kale xisbiga la furayba waa raggii in badan soo dhisay xisbiga xaakimka talada dalka ayaa kulmiyey 2002 ururnimada kala soo dabaashay doorashadii 2005 iyo golaha baarlamaanka doorashadii 2010 tii 2012 tii 2017 intaba waa raggii garbaha u ahaa ee ku soo tabcay. Waanu soo dhaweynaynaa jokerka siyaasadda Maxamuud Xaashi Cabdi. Hambalyaanu leenahay urur siyaasadeedka ka waa ururkii Bariga Galbeed jiidi lahaa ee xambaari lahaa. Waxaanu leenahay xisbiga kulmiyaha dhintay Alla yaa raxmu raaximiin ururka ka maanta ku dhawaaqay Maxamuud Xaashi Cabdi. Waanu taageersanay ururka ka iyo Maxamuud Xaashi Cabdi oo ah guddoomiyihiisa. Aad iyo aad baan u taageersanaa laf iyo maal waa la gurta taagana. Waxaanu leenahay soo dhawow ummadda ku soo dhawow ummadda waa ku jeceshahay shaqsi ahaan qaran ahaan ummad ahaan beel ahaan dad ahaan Soomaaliland ahaan intaba waa kugu soo dhaweynayna. Su-aashaadi weydiisa ururka uu ku dhawaaqay siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashi aad baa loo soo dhaweynayaa. Waa nin miisaan ku leh waddanka inuu istijaabiyo oo uu tartamo aad baan soo dhaweynaynaa. Dee miisaankiisana shalalka sarkaaran loo xildhibaanadii baarlamaanka xisbiyada qaran ka soo baxay waa kuwii uu gacanta ku hayay ag fadhiya taageersanaa. Marka aad baan soo dhaweynaynaa waanu taageersanahay waana nin miisaan ku leh Soomaaliland Maxamuud Xaashi. Xisbiga waanu soo dhaweynaynaa gacmo furan baanu ku soo dhaweynaynaa
حزب الله بعنا وهي مركا حزب كاس كلية لعبة نوصله وينا أنا ورانا من وحزب بري وحزب زمان لا ليه ورانا ولينا هاي حزب كاس صوره ولينا عن هم بري بقالين برينا وسياسات كوسبة كا وحنا رجيم دونا بلا ترى فيا نكون دونا من كم مقبل عادي عاد بام صوره وينا يا وحد كار كيسا ميسان كي يميتي وحوية زمان لا نورن با وح هرمود وارقوا وين أو وحوي قرن كتعب بدن سوق اللي أو وحويان سياسيين أو مساع لس له أو سقوط له and عاديات بنسودوين يا وح عالمو تاجرنا حتى نخبر عن هاي دلوره ويل وح قرط أقال من قربوت وح متاجرنا هاي وح متاجر سناي and محمد حاش عبد الله متاجر سناي وحن لا نهاي أورك واصل بلار اتكسر وحوي وكون ترتاح سومالا لو ده ده يبقى لدور شري هدي سومالا لو ده ده لدور شري ما انت بهالشلة بهاللي يا العقد على بخاري سانتي في برا كفرحي إل كاجا سحبت هذا يقرب ضعضة ولسودك أبك الذهب شيل سيات سفدو العجو قدرته مرك ألسودك تو أبليكيشن كذهب شيل إل عك الدريسو استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغور رأي أي أدل عقد رئيسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فضايدية هاجة مالية دي.